maliya kusagal boqol iyo lixdii ayaa ka soo wareegtay markii xornimada ay qaateen shacabkii kusagal boqol iyo lixdii ay ahayd waxaana ay ku soo beegmaysaa 18 sano kadib markii gumaystii talyaaniga laga tuuray gobolada koonfureed dadweynaha oo fara badan ayaa u dabaaldegaya caawa xuska sanad guurada 18-aad ee ka soo wareegtay markii gobolada koonfureed ay toqiroodeen gumaystaha dalka talyaaniga waxaana xafladda caawa ay ka qabsoomaysaa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa ka soo qaybgeli doona xafladdan waxaana sidoo kale madaxda ka soo qaybgeli doonta xafladda ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare waxaana sidoo kale xafladdan ka soo qaybgeli doona saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo guud ahaanba gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyadoo meelo fogfog oo guud ahaan dalka soomaaliya ka mid ahna ay ka yimaadeen shacabka iyagu doonaya inay magaalada muqdisho ay caawa ku qaataan dabaaldegga sanad guuradii 18-aad ee ka soo wareegatay 1906-kii markii gumaystihii talyaaniga laga tuuray gobolada koonfureed ee dalka waxaana ay ahayd markii la suray calanka ay leedahay dalka soomaaliya isla markaana uu alifay maxamed cawaale liibaan waxaana marka la surayay 1906-kii luulyo calanka soomaaliyeed abwaan suldaan timcade uu tiriyey gabaygii qiimaha badnaa ee ku aadanaa sareeyow manusqaame aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan iyo qaabka ay u soo bilaabatay dabaaldegga maalmaha xorriyadda bismillah magacaygu waa deg cadde waa gobolka banaadir intaa kadib magacaygu waa sheegan yahay bal ka waran diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo maalmahan si weyn u socotay caawana loo dabaaldegaya 1-da bisha luulyo sidaan la socoto bishan 24-keedii ayaa waxaa bilowday dadaal badan oo kor loogu qaadayo qiimaynta
munaasabada joogga ah ee maalmaha xurriyadda ee Soomaaliya. Shan iyo labaatankii ilaa lix iyo labaatankii waxaa joogtay calansaarka halkaa laga sameynayey iyo madaafiicda quluxu badneyd oo la ridayey. Sidoo kale soo subixina waxaa goobjoog ka ahday ubaxdhigii laga sameynayey daljirka dasoon oo ay ka soo qayb galeen shacabka iyo ciidanka iyo madaxweynihii dalka. Intaa ma ku hakanin way soo socotay Soomaaliya asbuuceedii waxaa ku jiray xorriyaddii Jabuuti oo iyaduna 72-kii si qurux badan looga qabtay caasimadda dalka. Waa ka sii wadnay, waxaan soo samaynay dadaal badan, magaaladii aan nalaynay calamadiiyaa ugu xirxiray, fiyoorayaashiiyaa la dhigay. Xafladda quruxda badan ayaa la rabaa in maanta lagu xuso maalintii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ah markii ay midoobeen gobollada Waqooyi iyo gobollada Koonfureed 1 Luulyo. Xafladdaas marka farxad badan bay leedahay Soomaaliya oo dhan leh. Waxaan leenahay nala ciyo ka waran ee caawa oo kale ee shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay habeen qiimo badan. Waa habeenkii la taagay calan Soomaaliyeed oo maxamed cawaale liibaan uu alifay, bal caawa oo kale ka waran dareenka shucuurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku farxayaa nasiibkaygu inuu i siiyey inaan maantii la saarayana aan joogay, maantana aan goobjoog ahay, intuu dhexaysana maalinna aana ka maqnaanin oo aan la joogay habeen walba iyo subax walba. Marna waxaan ahay ka qaybgale, marna waxaan ahay abaabule, marna waxaan ahay hogaamiye. Ka waran marka abaabulka xafladda munaasabadaha xurriyadda xilligii aad u soo joogtay oo 1960-kii iyo hadda qaababka loo xusaayo, ka waran maxaa farqiga u dhexeeya? Dabcan tadawur ayuu samaynayaa waddanku, shacabkuna horumar uu samaynayaa. Tadawurkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa sistamka iyo qaabka wax loo dhigayo. Fanka hadduu yahay, waad ogtahay shalay waxay ahaydeen maartahay heesta hadda yeeraysoo kale tog, maanta kuwa casriya ayaa la qaadayaa. Marka shalay waa noo taariikh, maantana waa noo horumar dhan walba markaa ka fiiriso. Maxaa filaysaa marka Soomaaliya halkeed isleedahay way u sii socotaa? Waxaan ka soo gudubnay 30 sano oo gaab ah oo ummadda Soomaaliyeed murugo iyo calaxumo ku reebtay. Waxaan higsanaynaa inaannu noqonno dadkii jiri jiray ee Soomaaliya ee ciidamada lahaa, ee waxbarashada lahaa, ee maxaa tiraahda caafimaadka lahaa, ee aqoonta lahaa, iyo magaaladunu ahayday magaalada ugu nadaaf ugu nadiifsan Afrika oo dhan. Adduunkana aan ka gelayna kaalinta saddexaad. Meeshaasaan u soconnaa, waan higsanaynaa, waana gaari doonnaa. Ifafaaleed waa noo muuqdaa. Shacabkana waxaan leeyahay niyaddiinu ha dhisnaato meel meeshaa ka sarraysa loo socdaa. Munaasabadda 58 sano, yaa jeceshaa inaad fariinta salaanta hawada u marisid? Cid kasta waxaa ka bilaabayaa halgamayaashii xisbigii SWL. Ayagii wixii ka noolaa way tageen, laakiin owlaadoodii iyo ilmahoodii aan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xigaan sidoo kale tood xisbigii SLL ee gobollada Waqooyi isaguna ka halgamayay ayaan leenaa sidoo kale tood ciid wanaagsan. Kadibna waxaan soo jeesanaynaa cid kasta ee halgankan ku bixisay xoolo, xoog iyo dhiig intaba. Dhammaantii waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kuwa hadda joogana waxaan leenahay ku dayda dadkii idinka horreeyay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa weli tabinteenii tooska ahayd ee ku aadaneed munaasabadda 1-da bisha Luulyo oo ku beegan 1960-kii markii shacabka Soomaaliyeed ay xornimada ka qaateen gumaystihii dalka Talyaaniga, waana markii la taagay calan Soomaaliyeed. Caawa cafladda waxaa si toosa loogu qabanayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow magacaaga iyo qabkaad caawa u dabaaldegaysa. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Caawa waa farxad, waa habeenkii aan helnay xurriyadda, waa habeenkii Soomaali xurriyadda aan ujeedin heshay, waa xuska sanad guurada 1980-aad ee kasoo wareegatay markii aan ka xurownay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa mid saan si ka fiican Ilaahay u gaarsiiyo. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii xurriyaddan ku jirnaa. Soomaaliya meel walba joogto waxaan leenahay hambalyo. Soomaaliya ha guuleysato, meel walbaan joognana hambali aan ku wada noolaano insha allah. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaa caawa tabinta tooska igala qayb galaysa wariyahayaga Qadar Cabdicali oo dabcan ka qayb qaadanaysa tabinta tooska ah ee aan ugu talagalnay dabaaldega xuska munaasabadda 1-da bisha Luulyo oo ku beegan 1960-kii. Markana waxaan ku wareejinayaa wariyahayaga Qadro.
waxay leedahay maalmo taariikh ah munaasabado ku dheer oo la xuso oo la xasuusto en sidoo kale munaasabadahaasi waxaa la xusaa maalmaha munaasibka u ah oo ay xusaan dadkaas ummad waliba waxay leedahay maalmo taariikh ah oo ku dheer iyo munaasabado dheer oo ay xusaan ayna xasuustaan munaasabadahaasi oo ay dadkaasi ay maamuusaan xilligaasi loogu talagalay ayagoo ka sheekeynaya waxyaabihii xilligaasi lasoo maray sida maxallahayay waxyaabihii xilligaasi lasoo maray ayagoo ka sheekeynaya maanta waa 1da Luulyo waa 1960kii markii gumeystihii calankiisa la laabay laguna beddelay calanka ummadda Soomaaliyeed sidoo kale maalinta 1da Luulyo waxaa lagu xasuustaa waa maalintii ay koonfur iyo waqooyi ay xoroobeen isla markaasina calanka Soomaaliyeed laga taagay magaalada Muqdisho oo ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga markaasii haystay munaasabadda 1da Luulyo waa munaasabad aad u weyn oo aad u baaxad weyn waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan kuwaas oo munaasabaddan ka soo qayb galay waxaa ka mid ah dadka halkaan ku sugan waxay nooga warami doonaan munaasabadda iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay qaar ka mid ah dadka xafladda ka soo qayb gala ayaan siin doonaa fikradahooda ku aadan sida ay munaasabaddu tahay 1da Luulyo waa munaasabad ummada 1da Luulyo waa maalintii xornimada ay qaadatay koonfurta sidoo kale waxaa lagu xasuustaa markii koonfur iyo waqooyi ay mudoobeen dadka ka soo qayb gala halkaan ayaan fikradahooda siin doonaa abwaanka ayaan soo dhoweynayaa soo dhow abwaane bal ka waran maanta oo kale maanta oo kale waxa ay tahay maanta kale caawo kale caawo kale waxay tahay ma habeenkii labada ummadood soomaalida ah labada calan ay midoobeen wey habeenkii 1da Luulyo habeenkii taariikhda lahaa habeenkii ummad faraxsan ummad faraxsan oo qiiraysan oo calankii 62 ka wada waa habeenkii kii labaad ay halkan keeneen waa habeenkii lahaayeen shantoo isweeshada ee wacnayda calan inay wadaagaan wanaagsanayda waa habeenkii xurriyadda iyo midnimada Soomaalida iyo farxad suba ay bilaabato wey waa habeenkii calankii 62 laga saaray arkays Muqdisho habeenkii la mideeyo wey waa habeenkii taariikhda waa habeenkii Soomaalidu ay sharafta iyo magaca iyo dalnimada ay qaadato wey hambal iyo ummadda Soomaaliyeed baa hambalyeenaya dareenkaygu caawa waxa wey waxaan xusuusanayaa Maxamed Xaajir waxay gaaliyo caliga raadiyo raggii hogaaminaya Soomaaliland markii caalanka 62 kareegu hogaaminayay oo heesiyey fanaaniinta Cabdullaahi Qarsiyo Xusayn oo faraxiyo maasha allah cali caawa caawa taariikhiya bilowya mursabali hambalyaale wasatugu hambalyo 1da Luulyo meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo 1da Luulyo waxaa laga xusayaa meel kastoo ay ku sugan tahay ummadda Soomaaliyeed gobol ilaa magaalooyin meel kastoo ay Soomaali ku sugan tahay waxaa looga dabaaldegayaa maalintan qiimaha badan leh ee 1da Luulyo waana maalin muhiimad gooni u leh ummadda Soomaaliyeed waa maalintii ay ummadda Soomaaliyeed ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga ee markaas haystay sidoo kale waxaa lagu xasuustaa 1da Luulyo maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur iyo sidoo kale markii la helay jamhuuriyad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo mid ah isna maamusha 1da Luulyo hambalyo ayaan leenahay ummad kasta meel kasta ay ku sugan yihiin dad fara badan ayaa ka soo qayb galay xalfadda 1da Luulyo oo munaasabadeeda ka dhacaysa aqalka dowladda hoose madax iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobollada dalka iyo magaalooyinka gobolka Banaadir waxay gabigood u dabaaldegayaan munaasabadda markaana waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah dhallinyarada ka soo qayb gashay xalfaddan caawa ku bilaaw magacaaga iyo baldareenkaaga ka waran xalfadda 1da Luulyo
ما شاء الله هذا هو فرح سنة هاي عاو ما القيمة بدن سوماليا دن قيمة كلها قفكي والدنيا على قلبي سكجرته وحوين دريما يو قفكي عاو كلا أنصابحن أمبريو كلا صابحن موادن ما هنا الإكرة إن ما المهان إلا صابحه نفط الله هرو أيام مدن تهاي سوماليا وحالة يا ملو ربو أجوتان إسقبصدا ومالتي حرية ومالتي مذوقة سوماليا استاجا قبيلة قلبي أنا كبحية إسقبصدا مذوقة Soomaaliya u istaagan dhalay salaam aleekum aad iyo aad baad u mahadsantahay in waxaad xusid mudan inay caawin munaasabadaani ka soo qayb galeen fanaaniin ka socda dalka Djibouti oo kaalmo suugaano kala duwan halkan ka qaadi doona hubladu waa birin sidoo kale way ku sugan yihiin iyo fanaaniin kale oo dareenkooda ku cabir doona kooda Luulyo waxay tahay markaana wiilkan haye magacaa ku bilaa abaay Muuse Qasim Sheekh Yusuf Alla aad baan u faraxsanahay caawin ka soo qayb galay munaasabadan umada Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhiiso waana markii saddexaad aan ka soo qayb galay aad aan ugu faraxsanahay mar labaad mar saddexaad bal dareenkaaga ka waran kooda Luulyo waxay tahay wallahi dareenkayga lama qiyaasi karo abaay markaan loo fiiriyo maanta waa maalintii umada Soomaaliyeed ee xurnimada qaadatay marka xurnimo markii la yiraado waa wax la qiyaasi karo ma runtii marka taasa keenays marka in macna qiyaaskaygu aad u farbato runtii caawana waa caawa taariikhi ah umada Soomaaliyeed habeenada ugu qiimaha badan qeyb habeen kamida marka lama soo koobi karo umada Soomaaliyeed caawadaanu karaad waxay ugu dhigantaa qaasatan anigana wax weyn ayay ila tahay waan ku faraxsan waana sababta aan uga soo qayb galay inaan munaasabadan u soo doorto aan meel dheer ugu imaaday waana faraxsanahay een halkee ka timid een marar badan ma ka soo qayb gashay mise waa markii kuugu horeysay abaay markii saddexaad aan ka soo qayb galay waa een waxaan deganahay wada jir aan ka soo qayb galay markoo arki kartaa degmooyin fara badan degmooyin jir ka soo qayb marka een waan maanta ayuu wadooyinka xiray yihiin ayaan waxaan soo doortay inaan caawada munaasabadan umada Soomaaliyeed taariikhigu ah qaasatan aniga inaan ka soo qayb galo taasa keenaysa inaan degmadaas aad ku dheer inaan ka soo qayb galo aad baan u mahadsantahay sida aad dareenkaaga inoogu muujisay kooda Luulyo hambal yaa ayaan leenahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku sugan yihiin een mid ka mid ah dhalinyarada ayaa ila taagan een aad u mahadsantahay magacaygu waa Sugaal Cali ayaan le een runaantii waa ku faraxsanahay munaasabada aad ku qurux badan caawa habeen qaran dhalinyarada iyo tamaashaadku aad dareemaysaa runaantii waxa xusid mudan galabtu waxaan ka yimid oo gudiga aqalka sare oo la madax banaynayay magaranaysa gudiga madax banaanay la dagaalka musuqmaasuqa anoo ka soo baxay dareenka ay soo wada ma garanay mana soo baxay waxa ku faraxsanahay inay wareysato een caawan waxaan leeyahay waa habeenkii calanka taagay qolada calanka duuba cayno in aqaadno ku qasbanahay marka waan jeclaan lahaa inaan hal mar aan ka tuuro qolada calanka duuba cayno inana kenwa irko kalai an adna lain e ashaqai umaasantahay aad baad umaasantahay adigana waan ku maasantahay sida dareenkaaga inoo ugu cabirtay en waa tahay en dadweynaha waa siin doonaa mikrofoonka en balse markaan waxaan ka hormarinayaa en haye soo dhawow awa wa habeen farxad badan aniga magacayga waxa la yiraahdaa abwaan abdirahmaan ahmed xasan waxaan halkan ka soo joodinayaa tixgabeya oo aan ugu talagalay munaasabada farxada Luulyo waxa laabtayda kama guin laanshaha xurriyadiyo laabtayda kama guin laanshaha xurriyadiyo la xawgii gumaysiga Luulyo ay laanta hurdo lama ladeeno farxad kuma lugeeyeen layli caafimaadiyo luuqada waxbarashiyo laami lama dhisteeno calankeena leylkii ma luleen dabayluhu lixdankay midoobeen labadii mataanay lixdankay midoobeen labadii mataanay calankeena leylkii habeenkuu lulmanayay lugooyada gumaysiga habeenkii la laalay lugooyada gumaysiga habeenkii la laalay Luulyo ay la'aanta calankeena leylkii ma luleen dabayluhu leegadu habeenkay sida raxan libaaxya ah luqunta iyo dhabarkiyo lafta cadowga jabiyeen Luulyo ay adaalahaa taas waxaan ku darayaa 13-kii sanadkii aswaal calanka ay noo suray kii kala nasiibay surka jaray gumaysiga sumcaddii xurriyadiyo soomaalinimadiyo sida maanta aan nahay kuwa noogu sahan tagay marna kama samrayne soo kowdii Luulyo saqdii dhaca habeennimo abaarihii lixdii saac kuwii saaray ma ahayn geesigu ma seexdee ninka sama ka taliye saacida dhulkiisa isna kama sokeeye Soomaaliya midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo adduunyada sideedaba sadka ugu macaan waa ninka nabad ku seexdee 77-kii waagii waa inagii sarayno sumcad iyo karaamiyo
diyaarada siyaaxiyo sawaariiqda guuriyo saamtuuga wadano sanka haynay dunida soomaali midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo adduunyada sideedaba sadka ugu macaan waa ninka nabad ku seexdee siday aniga ila tahay waxaa saaka nala siman lagu samata bixi karo saddex xaalo weeyaan sinaan iyo cadaalad samar iyo dulqaad isa saamaxaad iyo ninba saamiguu helo isagoon suluugine soomaali midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo salaamaadna kulli aafaad aad maasan tahay wuxuu ahaa mid ka mid abwaanada soomaaliyeed oo dareenkiisa ku cabirayay maalinta kowda luuliya waxa ay tahay munaasabaddu aad bay u ballaaran tahay dadweynaha kale halkan ku sugan dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo dareenkooda ayagana waynala wadaagi doonaan waxay tahay kowda luuliya markaana waxaan ku wareejinayaa cumar maxamed soomane oo xalfadan ila daadihinaya markaana cumar soomar dhinkiisa aad baad u mahadsan tahay taasi waxay ahayd wariyahayaga qadar cabdicali oo qaybta kale inooga soo tabinaysay tabinta tooska ah ee ku saabsan dabaaldega caawa kowda bisha luulyo ee ku beegan 1960 markii calanka soomaaliyeed laga taagay gobollada koonfureed ee dalka soomaaliya islamarkaana la riday calankii gumaystihii dalka talyaaniga 1980 ayaa ka soo wareegatay caawa oo kale 1960 markii xornimada ay qaateen shacabka gobollada koonfureed ee dalka soomaaliya xafladdan ayaa diyaar garowgeeda waxay maalmihii ugu dambeeyey ay soo socotay caawa lagu qabanaya xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho waxaana ka soo qaybgeli doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso madaxda ugu sarraysa xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare ee dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka soomaaliya waxaana muddada ay xafladdan socoto lagu soo bandhigi doonaa fantasiyo kala duwan oo ay kooxaha fanka uga qayb qaadanayaan dabaaldega 1968 kadib ee kowdii luulyo markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii dalka talyaaniga ha yeeshee xafladdan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay dadweyne ka kala yimid gobollada dalka soomaaliya oo dhan iyagoona caawa ka qayb qaadanaya dabaaldegga munaasabadda lagu qabanayo xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho muddada ay xafladda socoto waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka kala duwan ee dadka ka soo qaybgalaya xafladdan iyagoona inooga warrami doona bal qaabka ay u arkaan dareenkooda ku aadan in caawa oo kale ay shucuubta soomaaliyeed u tahay habeen aad u qiimo badan calankii soomaaliya oo buluugga ahaa islamarkaana dhexda kule xidigta shanta gees ayaa caawa oo kale la taagay 12 habeennimo ama 12 saqda dhexe waxaana calankaasi alifay maxamed cawaale liibaan ha yeeshee abwaan suldaan timacadde ayaa caawa oo kale waxa uu tiriyey gabay aad u qiimo badan oo shacabka soomaaliyeed marnaba uusan qalbigooda ka bixin waxaana ereyada ee gabaygaasi ka mid ahaa sareeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar waxa uu ula jeeday in la rido calanka calanka gumaystihii talyaaniga islamarkaana la taago calanka soomaaliya waxaa sidoo kale ila taagan mid ka mid ah ciidamada dalka jabuuti oo caawa ku sugan xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho soo dhowow magacaga iyo caawa adigoo muqdisho ku sugan oo munaasabadda kowda luulyo aad ka qayb qaadanaysid dabaaldegeeda bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa komanda aamina maxamed muuse waxaan ka tirsanaa ciidamada qalabka sidee jamhuuriyadda jabuuti la'aa shaqiiq la'aa waddanka soomaaliya waxaan u nimanay halkan farxaddan aan la qayb galno inaan la qayb galno farxad soomaalida dabaaldegooga 1st June aan ka qayb galno farxadda aad u weyn waxaanan maxaan ku dhaadaay gebiga jamhuuriyadda jabuuti ku farxaysaa inaan ka qayb gasho farxaddan aad u weyn ka soo qabo madaxweyneheenna jamhuuriyadda jabuuti iyo marwadiisa shacabka jamhuuriyadda jabuuti anuuna iloobeyn gaar ahaan ciidamada qalabka sida jeneraal zakariya sheekh ibraahim oo aad iyo aad maxaan ku dhaa ku taamayaa midnimada soomaaliya iyo nabadda waxaa leenahay soomaalida waan la dabaaldegaynaa caawa oonala ku muqdisho aan joognay oo nala socoto gruub xarbi oo xaggan ku dhan macab qalabkooga fanaaniintoodii technisiyaankoogii gebigooda xaggan ay ku dhan yihiin iyo wafdiga la socdaa hor dabaaldega wafdiga u hor socdaa ministerka de la defenseka cali xasan bahdoon iyo jenaqooyaasha la socda gebi waxaan ka qayb galaynaa farxadda dabaaldega soomaaliyeed oo farxad aad aad u weynaa ma markii kugu horreysay oo aad soomaaliya timaadid isla markaana caawa oo kale aad kaga qayb gashid munaasabadda kowda luulyo
كمي تهي إن لقادة دبالدقة كون سقال بقول لحدن كي كودي بيش اللوليو عاوة أوكلاء أو حرن ماذا قميستيه إنجريس كالغاتوري محاد ريميس عاوة والله هو فرحاد آدوين تانا دارين تاس وان دانسان عنكو بقميستي ونسو قميستين جري وفرحاد آدوين كود اللول إنا كاقب قلنو عنكو نا دوان بان صور دمنا لحدة تدوية لباتنك جون أهيد محان كورا داي سنة قوري هنا يو ليح دا جون أهيد أساس كي عيدان كا أنكسو دبال دقني إمي كان نلسو لفرحنا وفرحات أدوين مادام سو مالدو دبات أي سو مرتي أي مات أي تهي دلاشا عصب أي تهي مركي سنة قورا أي قاتين كدب أد بنا فرح يا جعشة هاي فرينت كو دن سلانتا مناسبة كود بيش اللوليو شاشة التلفزيون يونيفرسال لتوسك على الصعدة أو أد أدري سيد هم بليه سيد يدي كونتر سنة كذب مركي حرني ماذا شعب كي قاتين أرتو وحن سلام يا أرتو بودا هن مدح وينها سوماليين يا سلام يا وحن كلهم كحسين شعب ك سوماليين ولا لهنا هذه جار أن قرب أن شوقنو يا سلام يا وحن لي فرحة داسي هنجو أرتو نبض بش برواقو صومالي أي نقطة هرمر أي كجاران وحن لي هاي دبادل وناكسن فرحة وناكسن صدق أي نبض قليو يا كلي هاي هذا وما سنت هذا مدن وهجا داوديال وحي هاي ميت كمدة أسكرتا عندما تهدلك جبوتي oo ka soo qayb galayay dabaaldega munaasabada 26 munaasabada kooda bisha luulyo oo ku beegan 1968 iyo sano kadib markii shacabka gobolada Koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeystihii dalka Talyaaniga waxaan caawo oo kale la suray calanka Soomaaliyeed ee buluuga isla markaana dhexda ku leh xidigta shanta gees shacabta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan caawo waxay u tahay habeen aad u farxad badan wa markii la taagay calanka uu alifay maxamed cawaale liban waxna caawo oo kale abwaan suldaan timcade u tiriyay gabigii qiimaha badnaa ee eriyadiisa ay ka mid ahaayeen sareeyo manusqaamo aan sidoo yahay eegne ka nasiib ka nasar waxana uu eriyada gabigaas uu la jeeday in meesha laga saaro calanka gumeystaha dalka Talyaaniga isla markaana la taago calanka Soomaaliyeed oo aad u qoy mahabadan caawo oo kale laga taagay magaalada Muqdisho waxana sidoo kale ay noqonaysa markii ay midoobeen ama isku darsameen gobolada Koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka Soomaaliya halkaasina si rasmi ah ay ugu curatay jamhuuriyadii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya waxana sidoo kale ku gudu jirnaa tabinteena tooska ah oo aan kaga qayb qaadanayno dabaaldega 26 dabaaldega kooda bisha Luulyo oo ku beegan 1966 waxana ay si toos uga socotaa xarunta aqalka dawladda hoose ee magaalada Muqdisho madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka soo qayb gali doona isla markaana hadalo qiimo badan oo ku aadan munaasabada kooda bisha Luulyo ka soo jeedin doona kooxaha fanka ayaa iyaguna waxay soo bandhigi doonaan heeso ay gobnimada dalka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan inta aan ku gudu jirno waxaan jecelnahay inaan toos idin kugu soo tabino inta badan dadka ka soo qayb galaya xafladan oo aan muujineyno dareenkooda ku aadan ka soo qaybgalka xafladan caawa loogu dabaaldegayo kooda bisha Luulyo 1966 waxay tahay kooda bisha Luulyo ee taariikh lama ilaawana oo shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba qulubtooda aysan ka bixin tabinta tooska waxa idin soo tabinaya anigoo ah Umar Maxamed Soomane iyo Qadra Cabdi Cali oo ku sugan xarunta aqalka dawladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaan u mahadcelinaynaa qaybta farsamada oo gacan weyn ka geysatay in ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay helaan muuqaal qurux badan oo ay ka qayb qaadanayaan dabaaldega kooda bisha Luulyo qaybaha kala duwan ee madaxda ka soo qayb galaysa munaasabadan ayaan jecelnahay inaan hadaladooda aan idin la wadaagno balse ay iga qayb qaataan dareenkooda ku aadan munaasabada kooda bisha Luulyo 1966 markii shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Koonfurta ku dhaqan ay gumeystihii Talyaaniga iska xoreen
waxaan jeclahay markaan inaan siiyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya, xildhibaan Canab. Soo dhowow xildhibaan Caawa, waxaan ku suganahay xaruntii aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waa habeen ku beegan 1968 sano ayaa ka soo wareegatay, bal ka waran dabaaldegga Caawa iyo xafladda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu hambalyeynayaa habeenkan oo ah laba munaasabadood oo isku guda jira. Waa habeenkii kowda Luulyo ay qaadatay walaalahayna koonfurta ay qaateen xorriyadda kowda Luulyo iyo isku darkii labada gobol koonfur iyo waqooyi midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay sanadba sanadka ka dambeeya waa ka qurux badan tahay, wayna ka bilic wacan tahay, wayna ka dad badan tahay, waana aad iyo aadna waxay uga qiimo badan tahay sannado hore oo aanu soo xusi jirnay ama aan samayn jirnay oo aan ku dhawaaqi jirnay in ummadda Soomaaliyeed mar uun ay isku taagto cagaheeda burburkii kadib. Marka waxaan leeyahay aniga anigoo xildhibaan federaalka Soomaaliya ah, ahna ka soo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Sool, waxaan leeyahay shacabka dhammaan jooga meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogaan gudaha iyo dibaddaba, waxaan leeyahay sanadguuradan sanadguura ka wacan iyo mid ka sii quruxda badan wayn waa u soconnaa. Waxaan ka soo baxnay burbur, waxaan u soconnaa horumar iyo dhismo, waxaan u soconnaa maamul dowlad wanaag. Waxaan la gelayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ay iyagu isu taagaan, dalka dal dadkiisa dhisa, karaamada wadamada quruxda badan ee aad ku nooshihiin kuwa qurbaha ku noolow dad baa dhistay, cashuurtoodina ku dhistay, xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontoodina ku dhistay. Maanta Soomaaliya waxay cagaha saartay dhabbadii horumarka, isusoohilowga, midnimadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gobolka Banaadir oo aad iyo aad muddo badan aan ku xusi jirnay oo aan markhaati ka ahaano ururada bulshada rayidka, maanta ummadda joogta way ka badan tahay ummado sanadka kan iyo sanadkii ka horreeyay. Kii ka sii horreeyayba ka qurceen ka oo meel kasta 17 gobol ee Soomaaliya ka timi. Marka waxaan leeyahay sanad walba sanadka ka dambeeya karaamada iyo sharafta dalka Soomaaliya wuxuu sii galayaa heegada. Waxaan dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee xilligii halganka iyo xorriyadda Soomaaliya ka nasiib ka nasaar iyo halgankii ka socday Soomaaliya ay calankeen aan leenahay shanta xidigood la suray yunad maanta dunida ama dalkeennaba. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa daljirka ciidamada xoogga qaranka sida Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa maalintay hubsadeen guusha, waa maalintay curiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii dalkeenna Soomaaliyeed waxaad moodaa muddadii dheereed uu burburka ku jiray sanadba sanadka ka dambeeya inuu keenayo karaamo iyo sharaf iyo qurux. Ha noqoto dhanka dhallinyarada oo aqoontu ay socoto, ha noqoto xagga ciidamada oo ciidamadii Soomaaliyeed maanta ay meel wacan marayaan, ha noqoto kacdoonka dhallinyarada iyo wadaninimo jacaylka ay wadaan meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed meel kasta joogta waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay maalinba meel ayay maraysay, shalay meel bay joogtay, kahor meel bay joogtay, maalinba madaxweynayaashii dalka soo maray ku meel gaarka ka soo saaray iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii u dhimatay caruurtooda agoonta iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay sanad guura wacan. Waxaan rajaynaynaa oo ku jirnaa waddadii horumarka iyo soo dhexgalka iyo isihlowga iyo midnimada ayaynu cagta ku haynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha waarto. Dhammaan halkan salaam waxaan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa kowda Luulyo, waa maalintii ay midoobeen labada gobol, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed midnimada qaadatay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Intii ku dhimatay iyo intii u dhaawacantay iyo intii xorriyadda dhalisayba waxaan leeyahay janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta noolla waxaan kala dardaarmayaa inaysan dib ugu noqonin in qarankoodu mar kale uu dib u burburo oo ay burburiyaan siyaasado iyo qabiilo qabyaalad meesha ayna dhigtaad arkaysaan iyo siyaasado dana gaara laga leeyahay inaysan waddankeenna burburin oo ay dhallinyarada Soomaalida 75% maanta ay yihiin kuwa waxbartay oo waqtigii adkaa wax ku bartay inay mar walba u taagnaadaan Soomaalinimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ilaashadaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
waxa dawdiyal aad bay u maasantahay xilliban canab oo ka mid ah xillibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo caawa iga warramaysay dareenkeeda ku aadan xaflada sanad guurada kowda bisha Luulyo ee ku beegan 1906 oo ka soo wareegatay 18 sano. Waxaan siinayaa wariyahayaga Qadir Cabdi Cali oo qaybta kale joogta isla markaana halkaas ay inooga sii wadi doonta bal qaabka ay shacabka uga qayb galayaan dabaaldega munaasabada kowda bisha Luulyo oo ku beegan 1906. magacayga marka horeysa waxa la yiraahdaa daahir jaamac kaamil waxaan ka tirsanahay kooxda xarbi ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti waxaan u imanay in aan ka qayb galo dabaaldega iyo farxadda walaalahayaga Soomaaliyeed kowda Luulyo farintii aan u sidney ummada Soomaaliyeed iyo wixii aan oran lahayn caaw halkan aan wada ka muujino sidaas aan u imanay hay bal dareenkaaga ka waran dareenkayga ma qiyaasi karayo caawa aad iyo aad iyo aad iyo aad buuta uu u sarreeya dareenkayga marka waxaan leeyahay kooxda waxay ka kooban tahay ilaa 200 qof maxaa koobanahay ugu ilaa kam dhabale marka waxaan jecelahay caawa halkan inaan wacdar kaga tagno farriintii aan u sunday ummada Soomaaliyeed walaalahaya oo aan dareenkayga ku cabirnaa aad baad u mahadsantahay wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta caawa halkan ku sugan ee ka yimid dalka Jabuuti ee dareenkooda dhanka kaalimaha sugaanta ku cabiri doona wali xalfadeena ayaan ku guda jirnaa munaasabada lagu maamuusiyo kooda Luulyo waa maalintii ay xornimada qaadatay koonfurta Soomaaliya laga xoroobay gumeystii Italiyaaniga sidoo kale waa maalintii lagu xasuusto midowgii waqooyi iyo koonfur markaana waxaan u wareejinayaa Cumar Maxamed Soomane iyo qaybaha kale ee xalfada Hello, Reggie.